بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مركا هوري وان سلام يا مركا لباد قبيالة دهار دعضو قبيالة دهار دعضو كو هبين كيلا وريغ يا قريا قراع يا هدعان ميل قبيالة دي سوكا شخير ماله ملايقا إلهي نويس كتاك انت هدانك قدبو anigoo waxa la yiraahdaa magacayga Abiib Diiriye Nuur baa la yiraahdaa waxaan ka mid ahaa todobadii nin ee SNM ugu horeeyay ayaan ka mid ahaa anigu ninkii todobaad baan ahaa SNM afartii dowladood ee ina soo marayna afartaba wasiir baan ka ahaa mid walba mid laga eryay ma jirtay mid walba markay soo bakhti aysan isaga tagaa xukuumaddan kulmiye ninkii ugu horreeyay iskaga tagay baan ahay kolkaan arkay inay soo bakhtiayso markaan arkay inay majarihii iyo wixii loo igmaday ka baydhay markay danayn weyday dalkan iyo dadkan markay danayn weyday wixii lasoo maray ayaan idhi tanay kaa tegay oo aan iskaga tegay waxa iga dambeeyey 15 wasiir baa afar cisho iga dambeeyey waa maalintay 15ka wasiir ka dhaqaaqeen haddii meeshaad damiir jiro oo wax jiraan way iscasili lahayn maalinta 15 wasiir ka tageen dowladuhu waxay iscasilaan oo madaxweynuhu iskaga tagaa marka laba wasiir hadday iscasilaan wuu iskaga tagaa waayo wuu fashilmay way macnaheedu 15 wasiir baa iscasilayo waa kuwa weli kalusha iyada halkaa wax idinkuma sheegana oo maanta waxa la yidhaha duyadu waa village oo waxa markaaba dhaca markaaba way soo gaadhayaan war cusubo war badan ma hayno waxaan idin leeahay xisbiga wadani iyo xisbiga kulmiye waa qorax iyo yahad qorax iyo yahad ma isku mid baa qorax iyo yahad ma isku mid baa kee wanaagsan haddaba qoraxda iskaga soo baxa cadceedda iskaga soo baxa haddii kale waa idinku dhalaali un dadku kala bili wanaagsan oo kala yani maxaan ku dhahay wanaagsan kulmiye sidaa ka war haysaan intuu meesha yimidba kob caleen la kama inaan soo durdurin xukuumadda muxuu ahaa kulmiye intay waddanka qabsatay kob caleen la kama inaan soo durdurin abaar iyo oodalulul baa laynagu salliday shuban biyood baa laynagu salliday balaayo dhan baa laynagu salliday bani aadamku kolkuu dulmi ka bixi waayo ee uu dulmi sameeyo ninka dulmiga qaataa ee odhan waayo waar igala tag waa lamiduun baynu nahay maanta berbera maandeeqdaad maqasheen sow maydaan maqli jirin aan maal la heshayna maandeeq berberay ahayd wax kale ma ahayna berberay ahayd berberana maandeeq waa la baqna gooyey hasha marka la qalayo sida adhiga maaha ee horta hoggaan baa lagu xidhaa hoggaanka marka lagu xidhaa la fadhiisiyaa waa la dabraa hasha dabeedna waa la qowlal maroojiya dabeedna dhuuntaa laga lisaa qolada maanta codkaydii ka doonaysaa waa kuwii maandeeq qowlal maroojiyey waa kulmiye haddaanay iyagu qowlal maroojin oo aanay la qabin oo aanay la gowricin oo aanay la dilin wallaahi inaan lagu dhaceen iyo billahi inaan lagu dhaceen laguma dhaceen maantana cod bay idinka doonayaan waa kuwa halkan meeraysanaya cod bay idinka rabaan maxaa yeelaysaan maandeeq waxay u baahan tahay cid soo noolaysa maandeeq waxay u baahan tahay cid daajisa oo noolaysa oo u danqata oo u hiilisa
كاسينا وحوي ووداني وعبد الرحمن الهوي وعن ذي الله هاي وقت بين الشوغنا وقت بين الشوغنا وعن كغبا حيا قبيال دو هاد عضو قبيال دو هاد عضو قبيال دو هاد عضو كو الله غرغورنا يا انا هذا عان انما انفعيسو ريسا حلو فرتين عرها يرسننا سؤال كامل تشوكدو عرفرتين هاي يرسننا جيت با يلي قدية هاي ما تقويشين باركي با كوكتشنا واربركين با قرقورنا ايا واربركين با انكاري كل عضي باركين با انكاري كل عضي واركت تحدرا وار اوغادا إلا يدكو مقايا هاي وار عد الله لاوعي اي قرقور لو يبيي اي وصلت لو يبيي اي ديغان كادي للقاي اي دكت دي للقاي اي اربوت كادي للقاي وار هاي ساحل كوي وحاسم ايا عودي دي كدوريا ساسا يدي شكوكنا ايبا كلا وحاسو دوينينا